xirbadii horeysay waxaan ilaa waxaan ku yeernay inaan watasho la sababtoo ah waxa ka wanaagsan marka hore amarka guud ee qofka lagu dejinayo daruuradda markay timaado in horta baad tashigu horeeyo marka amarku tashigu meel la soo gaaro marka amarku dambay maraya kolka anagu naga maqreydeen si xaysay inu waxaan dhihi war maanta dhaqaalaha laba qolo unbaa laga yaabaa inay dhaqaale ku weydo haddii ay hawshaasi joojin laga gaadho daruurada inagu khasabto dowladdu cashuurteeda ka weyda dadkii idinka hooseeya ee ku noolaa oo iyaguna yuubiyaha ka helaya oo iyaguna meesha ku waaya dhaqaalahoogii laakiinse waxaan idhi qolada wax soo dejisaayey maanta waa tijaarteenni oo bil haddii lanaa kumeelgaar balbila u joojino waxay cunaan way haystaan baan raasa maalkii way idinka muuqataayo runtii ereygee ni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo jahdaan hadday dan tukalifto waan ogolaa intaad jahdeen aada iyo aada iyo aada ugu mahadsantihiin waana sidii wadaniyadda iyo dalnimada iyo diintu nafaraysay waana nafteennii waxaan maanta u dadaalaynaa oo wax maanta aanu ujeeddo laga leeyahay maanta oo ama qof laga wax lagu xumeynayo ama cid wax laga riixanayo midna mahayn laakiinse mar hadde dhibtani timda caamkii mid aynu ka wadasoo wada jeedna noqonaysaa marka aad iyo aad waxaan isleahay marka anaga kolo guddi ahaan isku hadhayna wixii aan awaamiirina soo siinayno iyo wixii halkaa wax gaadhsiinayno iyo waqtiga ay nagu kalifiso ama joojino ama inta ka horeysa wax sida ruu shaqaynayno waxaa idinku soo gudbin doonaa insha allah qoraal baa idinku soo gudbin doonaa aad iyo aad baad mahadsantihiin.